madaxda telefishinada madaxa banaan ee Soomaaliland oo maanta kulan isugu yimid waxay ka hadleen xadhigga wariye Xamse Geele oo ka tirsan telefishinka Saab waxayna xukuumadda Soomaaliland ugu baaqeen in uu xurriyadiisa dib u helo sidoo kalena waxay mas'uuliyiintani ka hadleen xadhigga wariyeyaasha gudoomiyaha telefishinka MM Maxamed Cabdi Sheekh Ilige iyo Cabdi Jabbaar Maxamed Xuseen iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen bismillaahi raxmaani raxiim waxaan halkan maanta isku nimi anagoo ah madaxda ururada TV-yada madax bannaan ee Soomaaliland inaanu ka hadallo xadhigga wariye Xamse Geele oo ka mid ah suxufiyiinta ka hawlgasha telefishinka Saab TV oo maalintii mudaharaad ku dhacayay la qabtay isagoo gudanaya waajibkiisa shaqo isla markaana la xidhay isaga iyo qalabkiisii kala duwanaa oo xilligaasi ku hawlgareeyay wariyaha waxa kaloo la socday kamaramaankii hawsha u duubayay shaqada la hayay kamara laftiisa wax la gaarsiiyey halka isha hoostiisa dhaawac fudud baa ka gaadhay balse isagu imika waa ladan yahay waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa in wariyaha iyo qalabkiisii xorriyadiisii loo soo celiyo anagoo cambaareynayna xadhigga sharci darrada ee lagula kacay maadaama wax dambi aanu gelin ee waxa uu hayaahayd shaqadiisii waxaana arrintan ka hor imaanaysaa oo ay ku tahay qalad iyo xadgudub xorriyadda qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda sidaa daraaddeed waxaan xukuumadda ka dalbanaynaa oo aan mar labaad ku adkaynaa in sida ugu dhaqsaha badan leh xorriyadiisii loo soo celiyo wariyahaas waajibaadkiisa shaqo gudanaya anagoo si adag u cambaaraynayna xadhigaas sidoo kale iyagana waxaan ku baaqaynaa in lasoo daayo xubnaha weli xidhan ee sharci darrada lagu xukumay ee ah gudoomiyihii telefishinka MM TV iyo Cabdi Jabbaar oo isna ah madaxda Home Cable TV xukun sharci darrada baa ku dhacay waa dadkii suxufiyiinta waaweynaa ee dalka marka waxaanu ku boorinaynaa mar labaad dalbanaynaa in si degdeg ah iyagana xorriyadooda lagu soo celiyo lagana sii daayo xabsiga lagu hayo bismillaahi raxmaani raxiim waxaan ku darayaa hadana Maxamed Caabi anigoo agaasimaha TV-ga Universal Somaliland warbaahintu waxa weeye dastuurku waa ogolaaday inay dhacdooyinka dalka dhacaya soo gudbiyaan mudaharaad kale isugu yimid waxa ahaa dhacdo ka dhacday dalka waa shaqadeeda inuu qabano marka wariyuhu arrimaha dastuurku ogol yahay macna hawshiisa gudanayo ma taqaana xadhig iyo cagaj kulayn iyo dib loo geysto runtii aad baan ugu xunahay waxaan leenahay hal ilaaliyo dastuurka qaranka Soomaaliland lagu dhaqmo wariyaha si degdeg ah lagu soo celiyo muxuu ahaa xurriyadiisi aad iyo aad baan ugu xunahay wariyaha waxa mudan in warbaahinta ku jirto ciir aad u weyn waxa xukuumadda cadaadinayso waxaan leenahay xukuumadda Soomaaliland wixii xaq noo ogolaaday noo ogolaada hadii kale wax ka xunba dhacaya runtii aad aan ugu aad uga hadlo cadaadisku ma loo hayaa muxuu ahaa warbaahinta Soomaaliland tacaddi far badan baan u qabnaa oo tirsanaynaa waxa weeye wariyahan la soo daayo oo loo soo daayo muxuu xurriyadda la soo daayo aan laga fogaado in maamulka loo cagaj kuleeyo muxuu ahaa warbaahinta oo la isku dooyo in muxuu ahaa cadaadiyo ama dhibaatooyin loo geysto idinku waa tegaysaan anagana waan joogna hadii ilaa ka dhigo adigoo ku hadlaya afka bulsho ahla agaasimaha bulsho runtii waxaanu cambaareynaynaa xadhiggaasi loo geystay Xamse Geele oo ka tirsan bahda Saab TV isagoo la xidhay isagoo ku guda jira hawl maalmeedkiisa shaqo waxa dhacday mudaharaad isaga waajib baa ka saarnaa inuu soo gudbiyo wixii dhacay xisbi mucaarad iyo mid muxaafid midna ma ahayn wuxuu aan ku shaqaysanayay xirfadiisa oo ah inuu bulshada u gudbiyo wixii dhacay xarigaasi waxaan u aragnaa inuu yahay mid sharci darro iyadoo la sheegay in lagu xidhay jeelka weyn ee Madheera xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa in xorriyadiisa sida ugu dhaqsaha badan leh lagu soo celiyo qalabkii uu watay ee la qaadayna loo soo celiyo adam ka tirsanaa telefishin ka mid ah TV-yada ugu waaweyn Soomaaliland Saab TV sidoo kale waxaan cambaareynaynaa xadhigga iyo xukunka ku dhacay Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo ah ruucada saxaafadeed isla markaana gudoomiyaha MM TV iyo Cabdi Jabbaar oo ah madaxa wararka Home Cable TV sidoo kale isaguna dadka la xidhay maanta mudaharaadka waxa ku jiray sida la sheegay sawir qaada ka howlgala Home Cable TV dhammaantood waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa in xorriyadooda loo soo celiyo suxufiyiintana laga daayo caburinta haddii ay qalad galana loo maro habki uu xeerku ogol yahay magacaygu waa Dawlad Xasan Cilmi waxaan ahay maareeyaha guddiga telefishinka Real TV fariinta maanta aanu halkan ka dirayna aan isugu nimi haddaanu nahay bahda odayaasha telefishinada Soomaaliland waxay daaran tahay sida aan uga xunnahay xadhigga lagula kacay wariye Xamse Geele oo ka tirsan telefishinka Saab TV Xamse Geele waxa la xidhay xilli mudaharaadkii Hargeysa ka dhacay uu duubayay wuxuuna ahaa ninkii gacantiisa ku duubay dhacdadii dadka badan ay ka naxeen ee ahayd nin askari ah oo laad ku dhufanaya haweenay ka mid ahayd dadkii mudaharaaday xilligaasi uu sawirka qaadayay ayaa waxa uu ku mutaystay oo lagu xidhay in dhacdada darteed xabsiga Madheere maanta ugu jiro
من أهين سداس وحهيد وريها بالشديسة حقت السحدة وسوق بنا يي حالة الرسم جا يصور كعبرها بالشدي الجلجلي إن بلاد لصيابة هيد حتى بهذا ورباهين تنهينا أنا قبلت بنجم ودي هاي تولد دنا وحنا نقول باقينا ثاني مثل أقبل كرما هاي ورباهين تا أو هوله هيد جودين يسي واجبات كذا ما نقول بلا مغلا وري واجب كيسي جودين يا أي الله حري دوان وحين وجن يجو واجب كودي شق جودين يا إن هرجيس لو حري وريال ترى بدن وتطبيع تمنها أو ما أنت ولي أي شيء الكوسي جيران وري محمد عبد الشيخ إلك قدوميه تلفزيون كا MMTV يا عبد الجبار محمد حسين ومدح وركا تلفزيون كا هون كابل تي في ان وحن الدوله دوغو باقينا ان دمان ورياشه اي حريه دودو سوليسو ان وري حمزه جيله وي مكا جيل كما ديره لغينا حريه ديسا سي دقسا لوغو سوليه يا قلب كي تلفزيون كا ساب تي في ولها اي هلكاسي لوغو قبتيبا وحن باقيون كو ادكنيا ان راعنيا اصحابتيدا ودياشا تي في دا ان انو كحنهي حرق اللوجي ستي وريح حمسة جيل وها كمدة هولودنا تلفزيون كسب وحنا هاي أدمان وحنا هاي إن مالو والبا مت كمدة إن هالدورة والبهنتها مدة حبنا نسمع لان لتشيتو وسفشر إجا بالمرسن هاي حكومة دو حرق وأمرتي وجودني واجبات كذا نجو أجين إن يقول حريهن قدومي إم تي في محمد عبد الشيخ يسيد أوكل عبد الجبار محمد والله بضبع شر إدرا كحكومة كل واحد إمي قال ببلادنا إن شاله وترى أدمان وحنا هاي hal fariimo oran ayaa ah xukuumadu ha ogaato maalin kasta oo wariyaha xidho in sumcadeeda iyo Soomaaliland iyo wixii ay u soconay ay wax noqonayaan dhibaato ay u geysanayso il gaarana lagu hayo oo cid kasta oo aynu daneynno ama aanu eegno in Soomaaliland dimuqraadiyadeeda eegta ay sumcadeeda wax u dhimayso in ay maalin kasta oo la jiito nin wariyaha ama bal xidho xariga ee sharci darrada ah ee loogeystay ee Xamse Geeli oo kamid ahaa ee bahda Sab TV iyadoo waliba qalabkiisina la qaatay xilli ku guda jiray isla markaana uu gudanayay waajibaadkiisa shaqo ee saxaafadeed ee saxaafadu dambi ma aha in qof wariye ah oo tabinaya dhacdo wareed goobka jirta in la bartilmaameedsado oo la jirdilo oo la xiro oo qalabkiisana laga qaado saxaafadu waxay u taagan tahay tabinta war meel ka dhacay iyo dhacdooyin kala duwan oo goob ka dhacay inay bulshada u soo tabiso isla markaana xogta waxa halka dhacay ay tabiso laakiin qofka saxufiga ah ee Xamse Geela lamidka ee lamid ah ee Ilig iyo Maxamed Cabdi Jabaar lamid ah waxay tabinayeen dhacdo goob ka dhacday dhacdadana waajib ayaa ka saaran oo qofka wariyaha waajibaad ka saaran bay ka mid tahay inay bulshada u tabiyaan dhacdada dhacday hadii talaabooyinka noocan ah ay xukuumadu ku talaabsanayso aysan ku socoto waxa halis gali doona xurriyadda qowlka dalka oo waxa la waayi doona in wariyashu goobaha dhacdooyinka jira ka soo waramaan maadaama la bartilmaameysanayo falalka noocaas waan cambaareynaynaa waxa la si degdeg ah Xamse Geele Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo waliba wariyaha Cabdi Jabaar waa in xurriyadoodii loo soo celiyo sharciga baalmarsan oo loo adeegsaday xeerka ciqaabta guud iyadoo la baalmaray xeerka saxaafadda iyagana waxaan leenahay xurriyadooda loo soo celiyo